بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، وحلقة دي صدحات برامج كيني أنا أقوم أعذرني بلغوا عني ولو آية وحن رحض وجرني آيات القرآن كهيد. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور. صدح ذا قناعسي إلهي سبحانه وتعالى وكشيغي مرنا وإني سنخسار اللهين وحو درسي أنه ما أنتك بلابان هيا قضب كي أقدم بيه وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية. إلهي سبحانه وتعالى wuxuu ino sheegaya kuwa wax la baxa wixii ilaahay uu siiyo wax ka bixiya. Qur'aanku wuxuu ino sheegaa saddex shay ayay aayadaha sadaqada waxa weeye ay tilmaamayaan ay tusaale u yihiin. Kow, arsaaqda ilaahay subxaanahu wa ta'aala inay xaqiisa ka timido Allah u bixiyo. Labo, ilaahay markuu amriyo adoomadu inay sadaqa la baxaan waxaad haysatiin kulli bixiya lama dhihina waxa aayaadka qur'aanka ay ku soo arooraan. Mimaa razaqnaahum, wixii aan bixin idisiinay wax ka mida bixiya oo sii sadaqaysta. Qodobka saddexaad waxa weeye in adoomadii la amriyo markasta arsaaqdii ilaahay uu siiyey hadday yar tahay iyo hadday badan tahay hadday dhadhaxa tahayba wixii lagu siiyey wax ka mid ah inaad wax ka bixiso. Waayo markasta waxaa jira qof kaa hooseeya oo inta adiga aad haysato aana haysanin. Marka aayadan ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay kuwa sadaqada la bax siday ula baxayaanna Allah isaga cadeeya siran wa calaaniya, marna si muuqata oo dadku ay u jeedaan bay ula baxaan, marna si qarsoon oo Allah mooyeene iyo qofkii la siin hayay mooyeen qof kale uusan ogeyn ayaa ula baxaan. Labadaa sifa midkay dooniba ha ahaatee eh kuwii sadaqada la baxa, masaakiinta iyo dadka baahan siiya, wixii Alla uu ku arsaaqay wax ka mida la bax, yarjuuna tijaaratan lan tabuur, waxay rajaynhayaan oo Alla agtiisa ay ka rajaynhayaan oo Alla agtiisa uga horeeya maalinta qiyaamada ganacsigaas Alla ay la galeen oo ah inay wax la baxeen kaas oon baarin oo waxa weeye aan duugoobin oo waxa weeye aan wasakhoobin ee diyaar ah oo waxa weeye loo laabay oo waxa weeye la barakeeyay oo la badiyay ayaa alaagtiisa ugu tagayaan. Aayad kale ilaahay wuxuu ku leeyahay qul liibaadiya alladiina aamanuu yuqiimuu salaata wa yunfiquu mimaa razaqnaahum siran wa calaaniya. Nabi maxamedow addoommadayda waxaad ku dhahdaa addoommadaasi waa kuwe waa kuwa muuminiinta waa kuwa iimaanka leh salaada ooga dheh wixii la idisiiyeyna wax ka bixiya ku dheh siran wa calaaniya si muuqata si qarsoon iyo si muuqata intaba waxa weeye wax ula baxa dheh. Sadaqadu waa waxyaalaha ilaahay qur-aanka uu aad inoogu faray, waa waxyaalaha masaalixda addoommada ka qayb qaadanhaya noloshoodu inay wanaagsanaato, aakharo iyo adduunye intaba inay ku wanaagsanaato. Adduunyada way ku wanaagsanaanaysaayoo iimaankooda ku ziyaadaya, adduunyada noloshooda ku wanaagsanaana waxaa weeye dadkii baahnaabay dan u tahay oo miskiinkii soo fiirin lahaa oo cuqdada u qaadi lahaa oo xoolihiisa xadi lahaa ayaa xoolihiisii qayb ka mid a wax ka siiyey. Adduunyada noloshooda ku wanaagsanaan oo siduu ilaahayba u ballan qaaday waa ganacsi Alle lala gelaya, ganacsigana waxaynu rabnaa inuu bato. Xooluhu marka waxay badanayaan siduu Allah inoo sheegay, nabigiisii Muxamed sal alla slam inoo sheegay, addoonku markuu wixii la siiyey waxuu ka bixiyo ilaahay wax kale ayuu ugu dareeyay waa ugu badanaysaa. aakharana sidaan arki doono insha allahu tacaala faa'iidooyin badan bay addoommada u leedahayo haddii aakhara markii taga dadku waa fariiqun fi ljannati wa imaa fariiqun fi saciir, ama naar baa la aadi ama janna la aadi. Waxyaalaha jannada Alle lagu aado naarna looga badbaado waxaa ka mid a sadaqooyinka. Waxaa daynaya nabigu sal alla slam xadiis saxiix oo ka sugan wuxuu yidhi maa minkum min axadin, addoommada qof ka mida ma jiro ilaa markii maalinta qiyaamada la tago rabbigiis ayaa la hadlaya. Addoonka iyo rabbigiis wax u dhexeeya oo saddexeeya oo u kala tarjumayaayo ma jirto, si dhaba ayuu qof walba rabbigiisu hor istaagayaa. Qof walba rabbigiis markuu hor istaago wuxuu fiirinhayaa dhinaciisa midigta ah, markaas wuxuu arkaya ma laha ilaa wixii uu hormarsaday. Shilinkii uu la baxay oo keliya dhinaca midigta ka taagan ayuu arkayaa, hadduu yaraa iyo hadduu badnaaba. Addoon kale ma joogo, hooyo ma joogto, aabo ma joogo, walaal ma joogo, saaxiib ma joogo, qaraabo ma joogto, keliya waxa midigta ka taagan ee addoonku uu arkayaa waxay noqonaysaa wixii uu la baxay, hortiisana waxaa taagan rabbigiis. Wuxuu fiirinayaa ash'ama minhu, addoonku mar labaadba wuxuu fiirinayaa dhinaciisa bidixda ah, ma arkayo ilaa wixii uu la baxay mooyeene wax kale. Wuxuu fiirinayaa cafwan dhinaciisa bidixda ah, isla markaas ayada aha ma arkayo wixii uu hormarsaday mooyeene.
wuxuu fiirinayaa adoonkii mar saddexaad hor ee waxaa weeye hortiisa ayuu fiirinayaa. Wuxuu arkayaa naartii oo soo qaabilsan oo ku soo jeeda oo wax u dhexeeyana uusan jirin. Nabigu sallallahu calayhi wasallam marka wuxuu yidhi fattaqu naara walow bishiqi tamratin, naar iska jira walow timir jeexeedba ha noqoto waxaad naarta iskaga jiraysiin. Midig buu fiiriyey wuxuu hormarsaday mooyaane wax kale ma joogo. Bidix buu fiiriyey wuxuu hormarsaday mooyaane wax kale ma joogo. Horey buu fiiriyey naartii baa soo qaabilsan. Waxyaalaha naarta soo qaabilsan uga badbaadi karo oo derbiga uga noqon karto xijaabka ka noqon karo waa sadaqo. Saa darteeda nabi maxamed sallallahu calayhi wasallam wuxuu yidhi fattaqu naara walow bishiqi tamratin, timir gabalkeed ama jeexeed yaraan wuxuu ka qabo waxaad la baxaysiin wax saa u yarba ha noqdee, naar iska jira oo wax hormarsada oo waxa weeye adduunyada intaad joogtiin wax beri naarta idinka badbaadiya la sii baxo alla ugu dhowaada. Fadliga iyo waxa weeye fawaa'idka ay sadaqadu leedahay waxaa ka mid ahaa ilaahay carada uu addoommada u cadhoodo ayay ka hortagtaayo way qaboojisaa, carada ilaahayna way damisaa. Nabiga sallallahu calayhi wasallam baa wuxuu leeyahay sadaqada si qarsoodi ah addoonku uula baxo, dar ilaahay uula baxo, asagoon ku faanaynin dadkan aan istusaynin uula baxo, tudfiu qadab araxmaan tabaaraka watacaala, sadaqadaas iyadaa waxay damisaayo qaboojisaa cadhada allaha raxmaanka uu addoommada u cadhooday. Allah haddaad dembi ka gashay, alla uu kuu cadhooday, sadaqa haddaad si hoose ula baxdo, dar ilaahay aad ula baxdo, meeshii loogu talagalayna aad ula baxdo, sadaqadaas iyada ah waxay qaboojinaysaa oo daminaysaa cadhadii allaha raxmaanka ah uu kuu cadhooday. Faa'iidada labaad ee sadaqada fawaa'idkeeda ka mida waxaa weeye tamxul khatiya, gafafka iyo dembiyada yararkii addoommadu ay galaan ayay sadaqadu baabi'isaa, way dhaqdaa, way nadiifisaa, way tirtirtaa. Nabigu sallallahu calayhi wasallam baa wuxuu yidhi sadaqadu dembiyada ayay tirtirtaayo, damisaayo, baabi'isaa, sida waxaa weeye biyuhu ay dabka u damiyaan ayaa waxaa weeye sadaqaduna ay dembiyada u tirtirtaayo, u baabi'isaa. Faa'iidada saddexaad ee sadaqadu leedahay waxaa weeye dadka sadaqada la bax alla dartiina ula bax maalinta qiyaamada ah waxay harsanhayaan sadaqadaas iyadaa harkeedii. Maalinka qiyaamada qoraxda lasoo dhoweynayo, samada u sokaysa la keenayo, dadku iyagoo wada qaaqaawana imaanhayaan, qof walba inta tabartiisa iyo dembigiisa intuu ahaa uu dhididayo, maalinka watara annaasa sukaaraa wamaa hum bisukaaraa, dadka wax waawaanan loo malaynhaya iyagoon waalayn, maalinka yafiru lmar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniihi, maalinka qofku ehelkiisa iyo qaraabadiisa hooye iyo aabo iyo caruur iyo xaas intaba uu ka cararayo, kulaylku uu daran yahay, qofkii ahlu sadaqada ahaa hadh ilaahay subxaanahu watacaala uu ka sameeyey sadaqadii uu la bixi jiray ayuu harsan doonaa qofkaas iyada maalinka qiyaamada. Nabigu sallallahu calayhi wasallam siduu noo sheegay, qofka ahlu sadaqada ahaa oo sadaqada la baxa maalinka qiyaamada markii la tago, isla xadiis kale nabi sallallahu calayhi wasallam wuxuu cadeynayaa inuu ka mid yahay toddobada carshiga raxmaanka loo haraynaya oo harsanhaya. Waxaa ka mid ah rajulun tasadaqa bisadaqatin fa akhfaahaa xataa laa taclama shimaaluhu maa tunfiqu yamiinuhu. Waxaa ka mid ah qof la baxay sadaqo, nin ha noqdo ama naag ha noqdo, gabar ha noqdo, wiil ha noqdo, sadaqadaas iyada ahaa qariyey, rabbigii keliya uu la ogaa iyo qofkii uu siinhayay sadaqada la baxay midigtiisii bixinaysa mooyaane wax kaloo la ogusan jirin, wuxuu ka mid noqonayaa maalinta qiyaamada carshu raxmaanka ah dadka harsada. Sadaqada fawaa'idkeeda waxaa ka mid ah waxaa lagu daaweeyaa dadka jiran. Adiga haddaad jiran tahay, waalid hadduu kaa jiran yahay, qaraaba hadday kaa jiran tahay, asbaabaha iyo waxaa weeye jidadka loo mara ayay ka mid tahay qofka caafimaadkiisa in la raadiyo. Saa darteeda nabi sallallahu calayhi wasallam wuxuu yidhi dadkiina jiran waxaad ku daaweysaan sadaqa ku daaweeya inaad u bixisaan ula baxdaan. Fawaa'idka sadaqada waxaa ka mid ahaa qofka wax la baxa maalin kasta oo waagu uu baryo malag min malaa'ikati raxmaan ka mid ah ayaa u ducaynaya. Malaa'igta ilaahayna waa kiraamin barara, laa yacsuuna allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun, waa addooma makhluuqaad ilaahay u abuuray, alla marna aana caasin, alla uu ku tilmaamay baariyaal inay yihiin, saa darteed ducadoodu waa mustajaabo. Si marka aaduhu noqoto addoon ka mid a addoommadaas malaa'igta ilaahay ay u ducaynhayaan, ducada addoommaduna waa mustajaabe, kun min almutasadiqiina, waxaad ka mid noqotaa kuwa wax sadaqaysta. Nabigu sallallahu calayhi wasallam wuxuu leeyahay maalin kasta waagu u baryo laba malag baa soo degayo dhulka iyo addooyo maxaaweye makhluuqaadka ayay usoo degayaan. Labada malag baa isla hadlaya, mid ka mid a wuxuu dhahayaa allaahuma acdi munfiqan khalafan, ilaahu qofkii wax la bax
وحاسيسا بدل خير قبسي ميدك كلانا وحو لها يا إله ميدك وحديدة كبا خيلة إنو وحلب حديدي أرزاق دي إلهي سي إنو وحكب حي يديدي تلفا إله بابا سي وحيس إله بركين إله وحيس كلقي إله وحيس وحاو يا صورور ملقاس أيا دهي قفك صدق الله بحا فوائد كذا وحا كميدا إلهي هنتيدي سي حوليه سي بريا أيو بديا إلهي وأبر باريا إلهي وأبر واقيا إلهي وأزيا ديا نيو سلع سلم وحوي لما نقص صدقة من مال صدقة حول مر إنت من يريس بل ويبديسا إلهي سبحانه وتعالى أيد قرار أيو كلي وما أنفقت من شيء فهو يخلفه وحي الله بحضان إلهي بدل كيس أسقع يا كيني فإذوين كصدقة وحا كميدا قبب كسيديداد أدونكو xoolaha adduunyada uu ku leeyahay sida nabi sallallahu alayhi wasallam uu sheegay aakhara markuu tago xoolahaas qofku wuxuu ka yeelanayaa wixii uu sadaqaystay ee uu la baxay kaliya ayuu yeelanayaa qofku marka wixii uu asagu sadaqa u la baxay ayuu xoolahiisa ku leeyahay allah subhanahu wa ta'ala wa kan la wama tunfiqu min khayrin fali anfusikum wixii xoolaha aad la baxdaan oo sadaqaysataan naftiina ayaad u la baxdeen ummuna aisha radiyallahu ta'ala anha ayaa nabi sallallahu alayhi wasallam wuxuu weydiiyay neef arya oo gurigiisa laga qalay maalin maalmaha kamid wuxuu yiri neefki maxay nooga haray أمنا عائشة رضي الله تعالى عنها وحيت النيف في وحنا وجهري ملها كل جيس وان بذهني إلا هل جرب وين جرب أم بك الصهري أنت كلا دم بوحيت ضد من سيني وحبي نوجم هرين نبي صلى الله عليه وسلم وحيري نيف كي أردن إن جا إسكلا إن جا يو نص صهري كلي وحنا كلها هين جرب كاس إن جا نص صهري ملهن لكن أنت كلا الله بحنا وردم با وحنت إن جا إن ولاين هاي نهر مرتين قلب كسجال فايدوين كصدقة إلى ذا هاي أدون كدنيا أنت جوجو وحوليه كرو إلى هيو إسي qofkaas oo kale iga dhig ilaahu darajada ay gaarsii uu dhigi karo waxa weeye qofku inuu jiclaado dadka ahlu sadaqada inuu kamid noqdo nabi sallallahu alayhi wuxuu yiri xadiiskii bilowgiisa aan ku soo sheegnay quraanka markan ka hadlaynay la xasada ila fitnatayn kamasho iyo tamac iyo jiclaansho adoonka uma faro ilaa laba shay mooye midkan labaad waxa weeye inuu qofku uu ilaahay weydiisto nin ilaahay xoolo u siiyey xoolihiisa habeen iyo maalinba jidadkii loogu talagalay ku bixinaya adoonku midka uu tamanin karo waa midkaas uu jeclaan karo dhigi karo ilaahu xoolo isii midkaas oo kale ha noqde marka insha allahu taala mowduucani intaas ayaan ku joojinaynaa insha allahu taala qaybta nooga dhiman ayaan sii dhamaystiri doonaa isla sadaqada ah wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.